marka komisiga doorashadu xilkiisa wuxuu ku gudan karaa inuu ahaado dhexdhexaad cidna aanu xaqlin waa xubno waxa ceebka ah ka reeban inay qabiil u leexdaan inay xisbi gaara u leexdaan inay gobol gaara u leexdaan inay dano kale u leexdaan inay dawladu habradaan intuba waa ka xaaraan waa saxaafadda waa midyaha caalamiga ah marka waayo iyagu waxay tooska ku hayaan ciddii qaldanayd hadduu madaxweyneye hadduu nin kasta yadii waa ciddii sheegaysa ee ku tilmaamaysay farta markay taa fuliyaanna in lagu qabsado maaha in lagu xidho maaha in lagu dabagalo maaha ninka wariyaha isna inuu baayis noqdo amba eex ku shaqeeyo oo amba reer u eexdo amba xisbi gaara u amba dan yar uu leeyahay inuu meesha soo geliyo maaha doorashada la qabanayo iyo siday u kala horeynaysa cidda geli karta marka waxaan idhi waxaa gelaya dee waxaa shaqo kuleh arrintaa guddiga doorashada qaranka ee loo xil saaray ayaa shaqada iska leh inay iyagu ka badheedhaanna waan sheegay marka maxkamadday u gudbiyeen maxkamadda waa la weydiiyey waxaan maxkamaddu xaq buu leedahay inay iyana dee gasho wixii la weydiiye ka jawaabto marka ugu horreysa waxaan jeclay ina halkan aan hambalyo uga soo jeediyo maxkamadda sare xubnaheeda uu hogaaminayo guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed waxaan leeyahay xilkiinaa gudateen waajibkii waa ka soo baxdeen sidii la filayay si ka duwan oo dad badani si xun u turjumayeen ayaa samaysteen waad ku mahadsantiin waajibkiinina waa gudateen haddii aan usoo noqdo arrinta doorashada doorashada horta waxaa iskale guddiga doorashada ee qaranka laakiin waxaa loo baahay intayna ku dhawaaqin inay sameeyaan la tashiyo iyo maxaan ku idhaha in laga dhammeeyo khilaafka wixii keeni kara ee xajiin keeni kara ee tabasho keeni kara ee wixii doorashadii si aynoogu qabsoomi lahayn kala dhantaali kara waa inay ka saaraan marka hore waa inay la tashadaan tartamayaasha cidda gelaysa waa inay la tashadaan cidday khusayso annagu waxaanu adeegsan jiray aqoon-yahanada waxaanu adeegsan jiray mar bulhan baa madax ka akademiyada marna gees baa ka ahaa iyagaan la odhan jiray bal gogasha noo dhiga ciddii wax tabanaysay ciddaan xuqabeen halkaasaanu fadhiisan jiray markaanu waxaa dhammayna aanu isla fahanno ayaanu markaa ku dhawaaqi jiray gutaan waxay ku dhaqmayaanna ahaado wixii xeer ee haya haddaan xeerku madmadow ku jiro baarlamaanka ayay golaha wakiilada ayay kala tashan karaan amba ay u gudbin karaan waxaaye waxaas aan u baahanne madow baan naga jira waxaa noo caddeeya amba qodobka go-aan ka soo saara baarlamaanka markaa waajibku saara waxa haddii xeerkii doorashadu qabiye yahay deena xeerkii soo saaraanay sameeyaan ayaa waajib ku ah marka waxa weeyaan waxaan leeyahay komishinka doorashada kubaddii idinkaa laydin dhigay laadka jihadeeda goolku xaggu jiro u laada taasay guushu ku jirtaa kuna dhiirada oo isku kalsooni muujiya markaa waxaan filayaa markaa waxaa soo baxa inay noqon doonto wax ummadda ku wada qanacdo waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay dee hadalkii ma badnee komishinkii ow idinkaa xilkiigii saaray wixii laydin ka sugayay waajib ahaa doorasho nooc kasta ahaadee si aad qaban kartaan ee sharcigeeda ah helaysaan amba laydiin samaynayo ku tallaabsado soo saara dadkana waxaan leeyahay wixii komishinku gooyo waa in lagu qancaa iyo ururaduubay u hoggaansamaan intaasaan maaragtay raygii aan soo jeedinayay ayaa ku soo koobaya waanad mahadsantiin waxaan ku darsanayaa saxaafadda nidaamka dawliga adduunka caalamka waxa lagu dhaqmo dawladuhu waa saddex qaab hababka dimuqraadiga adduunku waa bari iyo galbeed reer bariga waa xisbi shuuci ah tala qura nin qura iyo guddi qura oo la xushay oo aan la dooran selection ah selection iyo election weeye election waa wixii la doortay cooda selection waa wixii la xushay la magacaabo iyagu waxa weeya waa kor bay ka soo bilaabantaa hoos bay u daadegtaa matar shiinaha dowladda shiinaha tusaale u noqon karto xisbigaa shuuciigun baa go-aan gaadhaya ninkaa xogeyaha guud ee hogaamiyo maana taladu ka go-da ka kalena waxa weeyaan waa reer galbeed iyo dimuqraadiyan marka inagu shaqaynayno hoos bay ka soo bilaabantaa xididada geedka dabeedna kor bay u kacdaa wixii hoos ka yimi haddana marka dambe dee hoos bay usoo dagataa wixii soo saaray ilaa madaxweyne markay soo saaraan maamulkii bay soo gelaya marka waxaan leedahay
baarlamaanku sharciyada lagu shaqeyn lahaa wixii komisiga ugu baahdo waa inuu degdeg u fuliyo komisiga hadii wixii u dhanyina waa inay doorashadii qabtaa saxaafaddu waxay ku jirtaa marka qaybaha qaranku leeyahay waa heerka afraad adduunka saxaafaddu halkaga jirto waxa weeyaan maamul sharci dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii waxa soo raaca hay-adda afraad ee soo raacda waa saxaafadda waa miliyaha caalamiga ah marka waayo iyagu waxay tooska ku hayaan ciddii qaldanayd hadduu madaxweyney hadduu nin kasta yadii waa ciddii sheegaysa ee ku tilmaamaysay farta markay taa fuliyaanna in lagu qabsado maaha in lagu xidho maaha in lagu dabagalo maaha ninka wariyaha isna inuu baayis noqdo amba eex ku shaqeeyo oo amba reer u eexdo amba xisb gaalo u amba dan yaruu leeyahay inuu meel soo geliyo maaha waa inuu ahaada neutral iyo madax bannaan uu ku shaqeeyo marka weriyiina wuu dhoorsoomayaa wixii gafeel lagu dhaqmayeyna waa laga ilaalinayaa waa xeer ilaaliya dadban saxaafaddu oo waxay ilaalinaya wixii qalad ee dalku imanaya oo dhan dee inay tooska ku shidaan marka ninkii diida haddaa wuu ceeboobaya hadduu awood xitaa leeyahay hadduu ceeboobana dhaawac baa ku dhacay haduu hoggaankiisa xumaanaya marka waxaan leeyahay saxaafad aan idin leeyahay saxaafad nadiif ku shaqaysa oo aan qabiil iyo eex iyo reer iyo gobol gaar iyo xisbi gaara u adeegaha noqonina danta qaranka ilaaliya iyo cadaaladda iyo sida hawsha noogu hagaagso walad maasa iyagaa kumishigaalay tay fulin karaan bay fulinayaan anuu ma odhan karo imaka taasay fulinayan kaasay fulinayaan iyagaa xilkaaleh hadday tii madaxtooyo qabanayaan iyo hadday qabanayaan tu urur waa hawl iyaga u taalla